war-saxaafadeed kadib kulan in muddo ah u socday golaha hogaaminta iyo horumarinta dowlad goboleedka hirshabeelle oo loogu arrinsanayay xaaladaha amniga gargaarka iyo siyaasadda deegaanada hirshabeelle ayaa waxaalis tusiyey inuu jiro gaab aad u xoogan dhanka arrimaha gargaarka maadaama deegaanadaasi ay ka jiraan colaad fatahaad iyo baraka caad u baahsan ayaa waxaa lasoo saaray qodobadani soo socda koo waxaanu wargelinaynaa dhammaan heedaha deeqbixiyyaasha caalamka kooda gudaha iyo dibadda inaan lagu kalsoonaan karin habka u maarayo deeqahaasi lasoo marsiiyey hay-adda maareynta masiibooyinka soomaaliyeed ee sodma ee uu hogaaminayo maxamuud macalin kaasi oo ku caanbaxay macaashka deeqaha loogu talogalay in la gaarsiiyo dadka tabaaleysan kana dhigay deeqahaasi mid siyaasadeedsan oo lagu kala iibsado suuqyada dalka hadday ahaan lahaayeen daawooyin iyo raashiin dhanka kale wuxuu qybqayb ka yahay gudoomiye maxamuud macalin dadka foodada ka wada xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka hirshabeelle isagoo adeegsanaya lacagihii uu ka sameeyey deeqaha si gargaarka ee loogu talogalay in dadka lagu caawiyo sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha caalamka in si toosah ay u caawiyaan dadka tabaaleysan ama ay u marsiyaan wixii deeqaha ay ugu talogaleen madaxda hirshabeelle maadaama uu fashilmay guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka shaqadan u abuuray dalaaliin badan oo ku caanbaxay musuq maasuqa iyo xatooyo xoolo ummadda kana mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda soomaaliya una dheer tahay aflagaadeynta madaxda qaranka labo golaha wuxuu isla garteen in hay-adda maareynta masiibooyinka iyo gargaarka ay ka shaqayn karin deegaanada hirshabeelle inta ay dowladda baaritaan ku sabeyn doonto kiiska lagu soo eedeeyey gudoomiyaha hay-adda maxamuud macalin kaasoo gatay deeqihii loogu talogalay dadku uu saameeyey fatahaadda saddex golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa loogu baaqayaa inay u yeeraan maxamuud macalin oyna wax ka weydiiyaan halka uu marsiiyey gargaarkii loogu talogalay dadkii dhibaatooyinka ku saameeyeen dowlad goboleedka hirshabeelle baaritaanana ku sameeyaan kiiska maxamuuda mucalin oo hanti badan kulunsaday ka lunsaday shacabka reer hirshabeelle oo xaalad daran ku jirtay dowladda waxa ay wadaa la dagaalanka musuq maasuqa waa inay kusoo dartaa ladagaalankaasi kiiska hay-adda maareynta masiibooyinka ka jira afar golaha wuxuu ku eedeynayaa wasiirka batroolka ee soomaaliya cabdirisaaq cumar oo isagana waayihii dambe waday maamul la magac baxay hiiraan isteeda kuna arqaladeynayo maamulkii isaga kursiga soo siiyey ee hirshabeelle ee miisaaniyadda wasaaradda batroolka ee soomaaliya inteeda badan wuxuu qorsheeyey inuu ku bixiyo iska horkeeni dareer hirshabeelle dhanka kale wuxuu diiday in balloogyadii shidaalka ee deegaanada hirshabeelle kusoo aaday uu saxiixo isagoo kasoo horjeeda horumarka hirshabeelle iyo shacabka ku nool si cad u sheegayo inuu yahay madaxweynaha soo socda ee hirshabeelle xilligan ka shaqeynayo xasilooli dara siyaasadeed ee ka jira hirshabeelle sidaa awgeed golahu wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha soomaaliya in shakhsiyaadkaasi ku aanbaxay musuq maasuqa isku harakeynida bulshada inay wax ka qabtaan anagoo ku kalsoon la dagaalanka ay ku jirto dowladda shakhsiyaad caadeystay musuq maasuq iyo xatooyo dadweyne iyo in iska horkeenaan bulshada walaalaha ee hirshabeelle ugu dambeyntii xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ee ku sugan gobolka hiiraan ee qhalalaasaha ka wada waa inay dib ugu soo laabtaan shaqadii ay qaranka u hayeen dhanka kale dowladda waxaa loogu baaqayaa in arimaha ka jira hir shabeelle ay dhexdhexaad ka noqoto wabtwaad ku mahadsantahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskrib dhahdo janaalkeenna youtub adigoo bartilmaamaydsanaya citsml tv nrdla jaanqaad warbaahinteenna oo helwaryobanaamjyoaigaala